smaqlrag wanaagsan daawadayaal kusoo dhawaada barnaamij kaleeta oo kooban oo aan uga hadli doono xaalada wadanka ethoobia barnaamijkan si gooni ah waxaan diiradda ugu saari doonaa arin muddo soo socotay laakiin aad moodo in ay dadku hadda uun ku baraarugeen ama markii horeetaba ay moodayeen marnaba inayna sidaa u dhici karin xitaa mararka qaarkood baraamijyo kala duwan laga sameeyey siyaasiyiinbaa qoraale ka sameeyey warbaahinta qaarkood baa maqaalaad ka qoray marar kala duwanna waa laga hadlay intaasi oo dhan dadkuma aysan garwaaqsanin dhicitaanka arintaasi iyo inay dhici doonto hadda ayay soo baxday arintii iyada ahayd iyada oo weliba waafi ah oo faahfaahsan oo si toosa usoo baxday arintani waxa ay la xiriirtaa xaalada wadanka ethoobia ee mustaqbalka waxa ayna saameyn ku yeelan doontaa qaybaha kala duwan ee bulshooyinka wadanka ethoobiya soomaaliduna ay kamid ka yihiin hadaba bal marka hore aan dulmaro waxyaabaha soo kordhay ee la xiriira arintaas waxaa jirtay in muddaaba in la hadal hayay isbedel lagu samayn doono hanaanka federaalisimka ee wadanka ethoobiya iyo dastuurka ama qaanuunka u degsan wadankaasi sida aad la wada socotaan muddo sanadaa ka hor ayuu wadanka etoobia qaatay nidaamka fedraalisimka horeyna waadu ogeydeen boqortooyooyinkii xayl salas iyo dhergigiwlami xiigikooxd t blf ayuu qorshahani si toosa u hirgalay inkasta uu marxalado kala duwan soo maray waaa jirtay tan iyo markii ral wasaarh hadda talada etoobia haya abi axmed yimid in nidaamka <desserts> <performance> <workentle races> <Another. miranda> federaalisimka isbedel lagu samayn doono oo meesha uu ka bixi doono ama la bedeli doono dowlad ballaaran oo federaala oo cid walba halkaas degme iyo gobol loo hoostagana la samayn doono arintaas dadka qaar waa ay ka biyadiidsanaayeen siyaabo kala duwanna waa ay u arkayeen gadaal ayaan arintaas iyadaa ka falanqeyn doonaa ama ka faahfaahin doonaa laakiin hadda waxaa si toosa loo caddeeyey oo lasoo bandhigay daraasad la sheegay in sanado ay socotay oo lagu doonayo in wax laaga bedelo sharciga ama dastuurka dowlada ethoobia may isticmaasho daraasaadkan oo la sheegay in deegaanada dalka ethoobiya laga sameeyey dhammaantood ama qeybahooda kala duwan marka laga reebo deegaanka tigrayga oo xilligaasi colaado ay ka socdeen markii ka horeysana ayba diidanaayeen arintan haddana ay hawshoodu cusub tahay waxaana lagu xusay in ay muhiim tahay wax kabedelka dastuurka dalka ethoobiya si gaara marka la fiiriyo qodobada arimaha qoomiyadaha taabanaya oo marar kala duwan laga hadlay siyaaba kala duwana dadk uga hadla machadka daraasaadka ee wadanka ethoobia waxa uu sheegay in afartan iyo kow qowmiyadood oo kuwada nool dalka ethoobia ama kamida kuwa dalka ku nool daraasaadkan laga qeybgeliyey dhanka xog aruurinta markay noqoto oo arimahaas iyaga ah ay soo wada martay sida ay sheegeen qodobada la sla gartay ama laysla soo qaaday ee wax kabedelka u baahan waxaa ka mida marka ugu horeysa qodobka la yidhaahdo ama qodobka qeexaya madax banaanida shucuubta iyo qawmyadaha dalka ethoobia qodobkaas in dib u fiirin lagu sameeyo waa la ysla qaatay qodobka labaad waxa uu yahay qodobka luuqada shaqo ee dhinaca federaalk sidii lala wada socday luuqada shaqada ee federaalka wixii hadda ka horeeyey waxay ahayd amxaari amxaariguna waxaa laogyahay inuu yahay luuqada mid kamida qowmeadaha wadanka ethoobia degan laakiin dastuuriyan saasay uqaateen waagii horeba ma aysan waxba ka bedelin qoladii tigraygu markii ay yimaadeen horeyna amxaaro maamuladoodii kala duwana arintaa iyaga ayaa u dhaqangeliyey qodobka ka hadlaya ama qodobka saddexaad waxa uu yahay kan ka hadlaya in deegaanadu qowmiyad ay isku maamulaan oo lagu xadeeyo qowmiyado tusaale ahaan soomaali waa deegaanka soomaalida oromo waa deegaanka oromada bishaangul waa deegaankaasi e sidamo waa degaankaasi tigray waa deegaankaasi amxaaro waaeg gambeela waa sidaas qorshaha ah oo qawmiga ah oo kilal walba laga dhigay kilal hal qoomiyadeed oo isku wixii ay degan tahay marka laga reebo dad yar oo laga yaabo qowmiyadaha kale kasoo jeedo oo ku kooban laakiin qowmiyada meeshaa u badan in deegaan ahaan iyo kilal ahaan loo aqoonsado oo loo aamino qodobka afraad waxa uu yahay waa qodobka ugu muranka badan marka la fiiriyo qodobada wadanka ethoobiya ka jira sanadihii lasoo dhaafay weligiina qodobkaasi ma uusan saldhiganin waxaana lagu eedeeyaa kooxda t b l f inay iyadu qodobkaas samaysatay qodobka soddoniyo sagaalaad ee ka hadla ayakatashiga in qowmiyeduhu dalka ay ka gu-i karaan ilaa heer madaxbanaani ay gaaraan qodobkaas <golab> xiligii kooxdan t b lf hada dagaalu ku jiray ayuu si weyn hadalhayntiisu ubadnayd una soo shaabaxay waxaana la isla gartay isagana qodobada wax laga badlaiyaa qodobka soddon iy sagaalaad faqradiisa sideedaad weeye meesha ay diiradu saaran tahay kaas oo cadaynaya qowmiyad walba in ay xiliga ay doonto ama markii ay jirto arin ku xambaartay ay ka gu-i karto ethoobia inteeda kaleeto iyadana mid iwaaa kaleet oo jirta qodobka hanaad eeiyadana laysla qaatay sida ay sheegeen in wax laga bedelo waxa wey qodobka ka hadla in qowmiyadaha lagu aasaaso xisbiyo yani qodobkaas wa qodobka ogolaanaya in qowmiyad ahaan siyaasada lagu dhisi karo xisbiyo waa barnaamijkii hadda kan ka horeeyen ka hadalay oo qomiyad kasta in isbiyatusaaleahaan amxaaro xisbiyey leedahay cid kale kuma jirta amxaara ku jirta tigray xisbigooda t b lf baa la yihaahdaa oromo xisbigooda sidaas lami soomaalidu xisbibay leeyihiin kusoo aroora federaal oo p b qeyb ka a marka laga reebo xibiyada yaryar kaleeto ee dhinacya ujir marka hanaanka xisbiga qowmiga ku salaysana waa in meesha laga saaoiya qawqoba kaleet e laga wadahadlawayahay qodobkal i caasimada wadanka ethoobia ee adisababa oo in muddo aba socday oo la doonayo oroma ay doonaysa in iyadu yeelato dadka kalena ay leeyihiin war maye waa caasimadii wadanka intaas oo qodob ayaa la ysla gartay in wax ka bedel ay u baahan yihiin muhimna ay tahay in wax laga bedelo qodobadaas haddaba qodobadan marka aad fiidhiso qaarkood w iska caadi wax saas usi weyn ma ah laakiin qodobka muhimkii waxauu yahay qodobka sodon iyo sagaalaad qodob kaleta oo soo raaco oo waxaa jira kan ah luuqada federaalka oo nidaamka federaalisimka qodobada ka muhiimsanaa qodobkan ee la doonaya in laga hadlo waxaa kamid ahaa qodobka khayraad qaybsiga ethoobia nidaamka ay khayraadka u qaybsato deegaanada canshuur fara badan baa laga soo qaadaa dhaqaalo fara badan baa laga soo qaadaa dhaqaalahaas dowladeegaanadu markii waaa laga yaabaa degmada ugu canshuurta badan ama ugu dhaqaalaha badan canshuur ahaan markay noqoto kilalkan lacagtiisu inay tagto caasimada de degaan tusaaleahaan degmada qabridahar oo kaleeto waa tusaale aanusoo qaadano no, ama dhagaxbuur oo kaleeto waxaa laga yaabaa inay tahay degmada ugu canshuurta badan markii la fiiriyo sagaahan iyo dhowr degmo oo dawla deegaanka soomaaliduuuka kooban yahay lacagtaasi waaa laga yaaba intay kasoo tagto halkaas inay jigjiga timaado <mimics> mudnaan gooni ahana inaan degmadaas lacagta badan laga soo qaaday la siinin wa etoia ka jirw deganadana kajir loona baahan yahay in laga wada hadlo laakiin lixdan qodob ayaa hadda wa laska weydiiyey oo dhinacyada ay ka wada hadleen lsheeg in wa laga bedla waa wa loo baahan yahay marka etobia waaa soo baxay qorshe waayadanba socday oo dad badaniay ka hadlayan o ah nidaamka federalisimka in la tirtiri doono laba siyood baa hadda looga hadlay dadka qaarkood waay leyihiin arintan waa khatar waa dhibaato waa kada iyo wa lami dadka qaarkoodna waxay leeyihiin hadii cadaala deegaan deegaan lagu waayey federaal aynu wada aadno ocadaaladh loo sinaado dowla deegaanku dadkii ku dhex noolaa iyo qoomiyadihii deganaa cadaaladii wuu u sami waay tusaaleahaan dowla deegaanka amxaarada oo kaleeto oroma la degta w la degta qomiya kaleeta way degaan oo yaryar a qomiyadahaas ya iyo amxaaro cadaalada uma sino tusaal kaeet tigry tikray, gtigrgigr iyo nimanka la yidhaahdo woolada iyo qoomiyado kaleeto oo iyaguna yaryar cadaalada looma sinno iyo xilalka iyo waxqaybsiga sidaasi lamida dawla deegaanada kala duwan ee wadanka ethoobia qoomiyado gooni ah baa kasad bursada kuwa kaleeto ama waad naga yartihiin ha dhahaan ama si kaleetaba ha maraan aduu dhankay doontaba ha loo dhigo marka federaal ha lagu wada foofo oo isku mid dadku ha noqdaan waa waxyaabaha la soo jeedinaya dadka qaarkood ay ku andacoonayaan isku soo wada duuduube waxa aan uga golleenahay barnaamijkan keli ahaa iftiiminta guud marka laga reebo waxa uu yahay siyaasiga soomaaliga ee deegaanka kasoo jeeda ama wadanka ethoobia hadda xisbi baan ahayleh ama xil ha hayo ama yuusan haynin markai arintani soo baxday iyagiibaa iscanaananaya ee qoraalo facebookya iyo baraha bulshada ku wadaagay qoomiyadaha kaleeto arinta qadiyada deegaankooda iyo dadkooda way ka simanyihiin laakiin kuwa soomaalidu kama sino way ku kala qaybsan yihiin way ku kala fog yihiin qolada dowlada markaa kamidka aoo maamulka ku jirtaay qolyihii kaleeto ayay riixaan la dagaalaan haday isdhahaan waxsaxana waa mucaarad qolada mucaaradka ihina waxa ay habeen iyo maalin saaran yihiin qolodii markaas maamulka haysay iyadana waa caqabad kaleeto si kastaba ha ahaatee nidaamka federaalisimka ee wadanka ethoobiya sida ay dad badani qabaan waa laga guurayaa waana laga guuray waxa loo soo socdaana qodobadaas keli a ma ahe dastuurka wax laga badalaya lix qodob oo kamida waxyaabihii federaalisimka ugu muhiimsanaa ee federaal ahaan loogu midaysnaa ayaa la yii afartaniyo kow qoomiyadood baa loo bandhigo waxaa la ysku raacay in wax laga badalo qoomiyadaha loo bandhigay soomaali ina kamid tahay waa wax suurtagal ah inaysan kamid ahana waa wax suurtagal ah si kastaba ha ahaatee waxaa loo baahan yahay haddii la diidi iyo haddii la yeeliba in arintaas iyada ah aan loo daymo la-aanin soomaalidu waa qowmiyada keli ah ee dhibka ugu badan ka mari doonta nidaamkan haddii la tirtiro sababaha la xiriira arintaasna barnaamij kaleeto ayaan kaga hadli doonaa hadii u guu la saamaxo tan iyo kulanti dambe waad mahadsantii